Guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka dalka ayaa maanta shahaadooyinkii ku meel gaarka guddoonsiiyay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo isku diyaarinaya nidaamka doorasho ee xisbiyada badan. Qaar ka mid ah xisbiyada la diiwaan geliyay ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kale, taaniga xisbigeena wuxuu ku soo aaday diiwaangelintiisa waqti adag oo ay jiraan cudurkan maanta laga cabanayo coronaviruska, taasina macnaha anaga guddiga ku eedmeyno oo wax weyn waa waqti guud oo maanta ka jiray wadanka oo dhan. Marka xaaladaas ku soo aaday, anagu waxaan soo bilownay proseska diiwaangelinta xisbiga laga soo bilaabo bishii saddexaad. In maaragtay ii sheeg xasiloonidiisa siyaasadeed ay hirgelayso ama itaam noqonayso waa maalinta dadka oo dhan ay access u helaan inay codeeyaan. Sidaasaan maaragtay anigu qabaa runtii. Guddigana waan u mahadcelinaynaa shaqada fiican. Runtii muddo 6 sano ah ayaan filayaa inay tahay oo ay shaqadani soo hayeen. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yiri, ayaa tilmaamtay waxyaabaha guddiga u qabsoomay. Markaan wada jooga shaqaalaha howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada ee halkan fadhiya maanta ee shahaadada qaadanaya, waxaa maanta halkan isugu nimid shahaado guddoonsiinta xisbiyada sida ku meel gaarka ah uu guddiga madax bannaan u diiwaangeliyey. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.